sodon sannadood oo aynu kala maqnayn kii ilaa maanta walaaladeen kama aynaan helay wax garabshiya, kama aynaan helay garqaadasho. Waxay isku raacsanyihin dhammaantood inaanu nahay gobol ka mid ah oo aan naga baxaan odhan karin xor baan aan sheegan karin. Kii horreeyey ee madaxweyne loo doortay, carta lagu doortay, hadda ka soo qaado ilaa kaa shalay la doortay, taladaa waa ka sameeyey, waa yaab. Hal qodob baan u sheegayaa walaaladeen. Ninkii la odhan jiray wiilwaal waxaa laga hayaa oo malaha nin aad iyo aad dhibaatooyin badan kugu hayay, wada rag walaal wax ku dhaama waaye. Haddaanu Soomaaliland nahay, haddaan ka mid ahay odayaasha Soomaalida maanta ugu da-weyn, ugu waaya aragsan dagaaladii waxay soo maray, annagu halkaasaanu taagannahay walaalayaalow wadnay oo wadnayo walaalo wax dhaama garan weyne inaad nala garataan baanu jecelnahay, oo aydaan diidsiin Soomaaliland. Farintaan u diraya waa taa madaxweynaha shalay doorashadooda nabadda ku dhacday iyo labada madaxweyne gacanta isu dhiibay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. In ilaahay idiin barkayo, sida kuwa dana khilaafka idinka jabiyeena waa idinka ducaynaynaa. Inaguna inu kala nabad galeynu si ducayna oon waana jira ahaa baanu idinka doonaynaa, kii hore iyo kii dambowa. Intaa markaan dhaafo 17 sannadood da'da maanta jirta ee Soomaaliland, tir ahaan waxay noqonayaan 175 dadka Soomaaliland iyo dadka Soomaaliyaba. Labadaa dhallinyaro midna ma arag mana garanayo dowlad Soomaaliyeed oo midaysnayd. Dhallinyarada 17 jirka ah ee Soomaaliland waxay dhasheen oo garaadsadeen oo maskaxdooda ku sawiran iyagoo qaxaya, iyagoo xero qaxayti jooga, isagoo aabbihii la dilayo, iyadoo gurigiisii diyaarad garaacayso, isagoo walaalkii oo meyda loo sheegayo, isagoo leeyahay walaalka meel ku dhintay lama garanayo, dhammaantood maskaxdooda waxaa saa ka sawiran oo yaa inoo geystay waxa la yidhaahdo Soomaaliya koonfur bay qabaan. Waxaa la doonayaa in laga daweeyo, waxaa laga doonayaa in cadaawadda la dameeyo gacantii inay ku jirtaa walaalayaal. Kuwa jira 6 sannadood 17 iyo 16 u dhaxaysa waxay ku garaadsadeen oo ay arkayeen oo ay galeen iyagoo ciyaara iskuula iyo iyagoo hooyada xaynka haysta, iyadoo diyaarada rushaynayso, iyadoo habeenkii lala baxaya aabihii, iyadoo walaalkii la jirdilaayo, iyadoo adeerkii la waayay, iyadoo inantoodii habeenkii odhan ka baqay inantoo hablaha maala kubsan oo hooyadooda qarka dhexooyso ayay garaadsadeen. Dabeetana hubkay qaateen waa dadkii taagowlaayey, waa dadkii isu dhigay dalka, waa kuwii xoreeyey. Waxa ka noolana waa dhaawac iyo naafo. Bogsiinteeda iyo waxaanu ku wada hadlayno walaalayaaladii kale ka raba dadka muqdisho ka taliyo. Waxaanu ku talinaynaa waxaasi waa wax tigaya ilaahay bateyna aynu talo wanaagsan oo aynu laba dowlado 6 dankii ah maanta laba dowlado kala gaar ah inaynu nahay in ay idinka dhaadhacdaa baanu idin soo jeedinayna. Haddii kale Soomaali ayala aanu dhow waxay kala dhaxasho. Intaasaan ku dhaafayaa dhallinyarada Soomaaliland ee da'da iyo 6 danka ah ama daadhexaadka ah, haddaan ka mid ahay inta Soomaaliland ugu weyn uguna waaya aragsan oo laga yaabo inaanu nahay da'deeda 110 iyo in ka yar, waxaan idiin soo jeedinayaa marka koowaad waa nasiib badantii mustaqbalkiina wuu ifayaa, waayo waxaa haysataan dalkiinii oo xora oo idinku aa ka talisaan oon cadow idinka talin oon cid idin soo faragelin taladiina idinku qabsan, waxaad nasiib u hesheen inaad madaxweynaha 4 ku beddeshaan, ood baarlamaanka gacantiina ku beddeshaan, oo dowladaha hoose ku beddeshaan. Waxaad nasiib u hesheen inaad heshaan media iyo casri technology cusub oo adigu oo 15 jira intaad halkaa fadhiisa rayagaada cabiri karto, oo din kastoo awoodda kula hadli karta caalamka halkaa doonta aad ka gaari karto. Waxaad nasiib u hesheen saxaafad madax bannaan oo aad u madax bannaan oo halkaad joogto wixii jira kusoo gaarsiinayso. Waxaad nasiib u hesheen jaamacado iyo aqoon idinku timid guryihiinnii. Maxaa idinla gudboon? mustaqbalkiinnu wuu ifayaa baan idhi, waanan ku celinayaa, waana runtayda, waanan aaminsanahay. 1996 intaa aan leeg Maxamed Xaji Raaciil baa ka yidhi halkaa maanta Facebook ka dhisan khayrada, wuxuu yidhi anigu inaan Guardian kala laag Hargeysa daara dhaadheer oo cadcad leh, iyadoo ciidankeedu qalabaysan yahay, qurux badan yahay, iyadoo caalamka oo dhabi dhigaysanayo,
ayaan hubaa in la gaari doonay dhalinyaroy u gunteeda oo 2019 dhibaatooyin keen marayno maanta daadiina haragada jacel ee wax walba inay maalin ku qabsoomaan doonayo ee daadaas waxaan leeyahay waxa idin la gudboon kow dadaal waxa idin ku waxa idin la gudboon kalsoori waxa idin la gudboon dhibaatooyinka yimaada ee adduunka ka jira ee cimilada isbeddesha ugu kulush ay ugu horeyso ee abaaraha iyo biyo la'aanta ku jirta geeska Afrika oo dhan la wadaagno sidii loo maarayn lahaa inaad aqoontiina iyo xoogiina iyo fikirkiina aad ku maaraysaan mar haddii aad da'di xilka qaaday aad tihiin ee u dhaxaysa 20 ilaa 60 waxaa ka wadi ku boorinayaa inaanu wahsi iyo hadal badan oo meel la fadhiyo iyo qayraad iyo balwadiyato nafsadisha haddaa gashaan inaydaan meel gaadhayn oo aydaan mustaqbalkiina idinku qaabayn karin mustaqbalka inaga qaabayn kara ilaahay baa inooga dhigay dalka dadka bani aadamka khaliifatu fil ard ilaahay baa yidhi adduunyada idinkaan diinay waa maamula kuwaasaa kama tihiin oo dalkiina laydiin dhiibay rag iyo dumar waxaan ka doonayaa inaad mustaqbalkiina qaabaysaan oo ku qaabaysaan aqoon iyo karti iyo adkaysi iyo idinkoo idinkuna isnabad geliya dalalka adduunkana ka nabad gala adduunkana iskaashada oo gacanta isqabsada dhalinyarada intaa markaan idhaahdo odayaasha maxaa la gudboon odayaasha waxaa la gudboon dhalinyarada inay tubta wanaagsan ku hanuuniyaan hadduu odaygu markuu inanka habeen ku yimaada ama maalintii ay meel isku yimaada aan balaado ka sheekeeyo iyo beri waa la idhalaayay oo kolla uu dagaalo aan dhammaanayno ilaa iyo 100 sannadood ilaa daraawiish ilaa kuwii ka horreeya ka sheekeeyay iyo qalbi xanuun oo inankaba hoos u jeediyay amaanati yarba hoos loo jeediyay mustaqbalkooda oon la odhanay adi adduunka xukumee dhaqaaq dee carruurta hore u socon mayso waxaa laynaga rabaa waayeelku inuu dhalinyarada u tilmaamo wax fi aakhira u wanaagsan wax bani aadamiga u wanaagsan wax soomaalida horumarkeeda u wanaagsan wax caalamka aan loola noolahay si aynu loola lahayn u wanaagsan odayaasha iyo islaamaha waaweyna intaasaa faraya maanta maxaynu horyaalla haddaynu soomaalina hadda waxaynu horyaalla dhibaatooyin dhowra waxa ugu horeeya dadku ictiraaf iyo aynama ictiraafinayo ictiraafku waanu ictiraafo ilaahay baan ictiraafo inagaas ictiraafnay dowladaha iyo bini aadamka waxaan ku doonaa ma wada shaqaysanaa wax ma wada qabsanaa kii diidana ahna waa sahla kii ilaah waxa la qabsanaya waa wanaagsantahay anugu garan maayo ictiraaf intaa ka bedeli doonaysaan garan maayo ictiraaf idiin soo seen lacag garan maayo haddii laydin ictiraafay inay dowladaha kale dalkiina idiin isayaan garan maayo inay dowladaha idin ictiraafaa idinka caqligiina bedeli doonaan waar caqligaah laga baxo ictiraaf waa maqan ilaahay baa ku ictiraafay waa inagaa dhisanay waa inagaa nool waa inagaa dhibaatooyinkeena xalinaynaa aynu halkaa ka korinno nin walba salaam buu kuuma iman salaam buu kuugu imanoo maxaan kula qabsaa buu ku oran marka waxaan leeyahay dhibaatooyinka ina haysta waxaa ugu weyn maanta waa cimilada isbedeshay tii cimilada isbedeshay uma noqonayso waa saasay ku wadaysaa inta loog yahay kuleyl baa yimid abaaro soo noqonayaa yimid maxaynu u baahanay markaa waxaynu u baahannahay oo ay lama huraana inaynu saynu dhaqmi jirre wax ka bedelo haddaynu somaliland ahay waxaynu u badneyn xoolo dhaqato iyo beereley magaaladuna waxay ahayd ee ku nooleed waa intay qabtaan xoolo dhaqatada iyo beereleydu waxay tabcaanu baynu kala dilaali jirre aynu ku nooleen ari la dhoofiyo waxay beeraanaynu cunno hawsha ay kusoo tabcaan ayay magaalada ku tiirsanay haddii xoolihii abaar ku dhacday way sii dhammaanayaan haddaan si kale loogu dhaqin haddii beerihii roobkii ku adkaaday oo haddaan xal kale loo helin aanay si hore wax ka soo baxayn innaga laynaga rabaa inaynu keenno xal walaalayaal haddaynu somaliland nahay ilaahay wuxuuna siiyey bad iyo berri khayraad ka buux adduunyada dhibta way soo wadmartay hauu ka mid nahay u malayn maayo malaha dalalka jaarkeenna inuu jira ah anu maan maqale dal intuu nin buur fuulo aroortii iyo galabtii wareegeysta uu dahab ka helay dusheeda oo uu iibiyo oo bannaanka yaalla somaliland mar u kuuba dal kale xoogaanubayhi laakiin maan maqal bal ka warraba dal adoo nool aroortii intaad dugayso buuraha ka mida maanta mid walba dahab laga raadinayo haba yaraad sannadkii 2018 gobolka sanaag buurtaa dahabka laga helo dahabkii laga qaaday ee dibadda loo saaray wuxuu ahaa 4.8 kilo oo aan midda la baarbaarin ee dushu laga soo harinkii ilahay dhismigiisa la kulmiyey bal caloosheeda ka warraba waxaynu u baahanaya dhulka macadta qodno xooggiina waynu haynaa caqligiina waynu haanaa
maal badan inuu ku bilowno waa inuu leenahay haddaynu qaranka Soomaaliland nahay adduunkuna waa diyaar u inuu caawiyo haddii aynu la nimaadno caqliga adduunka aynu si afuran lahayn inuu ka maal lahay maxaa laynooga baahan yahay waxaa laynooga baahan yahay cidda maal haysa inuu imanaysa inaanu dhulka soo ku soo dhoweyno uu ina aamino uu caruurtiisa ku aamino uu maalkiisa ku aamino oo markuu wixiisa gariya macaashkiisa ula baxaayo uu ku aamino ayaa ka u ka ah taa haddaynaan maskaxdeena ku beerin cidina aynu amar mayso innaga gudaheennu waynu baaran karaa waynu la soo bixi karaa in lacag la waa leenahay waxaynu u baahannahay in markana aynu waxaa qabsanno loo wada jeedsado ee aanay dadka qaarkeed noqonin geela waxaa jira marka lasoo dalka lasoo joojiyo geel baa jira isaga diyeeroo jiro oo dalka jiro oo dumiya oo halka ka idhaahdeen qolada geela dhaqda waa naftaadeen aanida hajabin waxaa jira dad markana waxbaa la qabanayaa doonaya markaaba isagoo inuu hore ka dhergo oo waxba u jiro oo nooc walba leh aqoonyaha leh madaxda qabeedle siyaasi leh oo markaaba hunguritobyo jiira waxaa la doonaya taana waa inaynu joojinaa labada taasi waa cimilada mawduuca kale in hor yaallaa waa shaqa la-aanta haddaynaa shaqada inagu abuurana cid inoo abuuri mayso maanta alxamdulilah soomaaliland maal ku filan oo warshada ku samaysa waynaada suuq xora oo xooggan oo shaqeeyey oo dadaalay oo adduun badan abuuray ayaynu leenahay kuwaa waxaa ku waajiba inay u baynaan dhaqaalahooda fadhiya inay u wareejiyaan warshadeen iyo shaqeedaka dhallinyaradana waxaa ku waajiba in aanay noqonin maantaan shaqa taga gaaray cadna aan iibsado gurina aan dhiso gabadha hore ee ka guursado isla maaliqura taasi adduunka kama dhacdo baad shaqayn meelosaad ka bilaabi kor baad u socon deetana halkii inaad gaarsi aad gaarsiiniyenadaada idina disbriinkaasaad ka rabaa ni dhallinyaro ah oo shaqo tegey oo doonaya maalintaa inuu ku dhirarsado kaysaa ka sarreeya toose la shaqaynayay war dee adduunkama dhacdee waa laysoo dabagala waxaa inugu dambeeya inu hore ku maraynaa oo inoo mabda ah oo siyaasaddeena lagu bilaabay oo lagu unkay oo maantana aynu taagannahay inaynu bini aadmiga ilaahay abuuray cid kasta iyo meelkiisa joogaanba aynu nabadgelinno oonu nabadgelyo ka doonno oonu la dhaqanno oonu wax la qabsanno innagoo ka bilaabayna jaararkeen ka bilaabayna geeska aynu degannahay gobolka aynu degannahay iyo caalamka oo dhanba haddaynaan nabad ku shaqayn oo aynaan nabad caalamka ka doonina waxaa laga yaabaa inaynu ku habsaano dagaaliyo waxla joogo ciidankii maanta halkaa maraayay cadow aanu leenahay oo cid baanu ku duulaynaa oo aanu kagodo ka raadsanaynaa ma jirto kuwa waxna yeelana waa saabaxna iyagana walaaltinimo ka doonaynaa kuwa jaarka ayana walaalnimiyo iskaashi baanu ka rabnaa waxaanu ilaahay maadiya inuu ilaahay na siiyey maanta jaararkeenna nabad dalalka jaararkeenna marka laga reebo soomaaliya oo iyana isku wareersan innagana wareerna u haysa